وعنو واناكسن داو ودا ميل والبو آد جوكتيد كسو دوو برنامج كفاقدا دورار كيمر عدا شو وحليا دانو كلا داوتان واتبان كبش اللي حاسان اتكلاباكم كوي لباتان قدبا دوراه ايان برنامج كوكوغلا وداقي دونا او اي كمي ديهن سببتا كين يكو قصبتا ان اي دياراده سومالي اي ديبي او بلاودو ايا سيدو كلا نينكي درباحي مدحوينها فرانسيسكا وحوك عصب بحيي لكن مركو وراان كوهر مرنو ويرر كاكاد عاي قدها دلكاني توركيغا ورباهين تدهي لسباحي كسو باح دلكاني توركيغا ايا بايسي معلومات لحرير ويرر كاد عميد كاميدا حرماهي كسوغيين عيدا مدى امانكي دولادا توركيغا هالكاس او قسارة دمشي داوعو كسو غارة عيدا مدى دولادا توركيغا كاترسان كوحدة بيكي كي ايالا لحريري اني كدن بيان ويرر لغود دي لميدكا مدى عيدا مدى الالا دا ديگان كا يسدو كلا روح كلا او داوع وكسو غارة كدي مركي ويرر وكدعي كدعي سالليق عيدا مدى ملاتيري دولة دا توركي كلا هايان قوال كاسير تلي رادو او كاتر سندل كان توركي قميستي شلاي ويرر كان ايا وحا ورصحافة دا كسو بحي دولة دا لغو شيغي ان كوحدة بيكي كي كدن بيسي وعن ويرر كان او كدعي سالليق ديار منتاشي لي رادو او عيدا مدى امان كي اديك سدان كنية لحافة دا برفاري ee gobolka sirti ee dalkaani Turkiga lama garanayo sida weerarka u dhacay laakiin kooxda BKK ayaa lagu waramayaa inay toogteen askarigaani oo ilaalada ka haya saldhiga ciidamada military ee adeegsadaan oo lagu magacaabay Maxmed Baker waxa sidoo kale la sheegay inuu dhaawacay mid ka mid ah ciidamada ilaalada oo goobta ku sugnaa oo lagu magacaabo Sadiq Bulud dhaawaca soo gaaray Sadiq ayaa la dhigay xarun caafimaad oo ciidamada lagu toobarayay halkaas oo isla gobolka ka tirsan qalin lagu sameeyayna waxa la sheegay in lagu guuleystay in laga soo saaro xabadda ku dhacday Sadiq Bulud kadib markii kooxda BKK weerar ay ku qaadeen saldhiga ciidanka military ee dawladda Turkiga ciidamada amniga ee dawladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in baadi goob lagu jiro dadkii weerarka ka dambeeyay waxana dib loo raacay muqaaladii ay duubeen kaamirooyinkii goobta ku xirnaa dawladda Turkiga ayaa in ka badan 30 sano dagaal waxay kula jirtaa ciidamada kooxda BKK waxana ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen weerar kala duwan oo ka dhacay dalkaani Turkiga kooxda BKK ayaa sii kordhisay weerarada ay ka geysanayso saldhigyada ciidanka military ee dalkaani Turkiga bishii ay soo dhaafnay ee May waxay isku dayeen sida la sheegay in weerar ay ku qaadaan gobolka lagu magacaabo Matina halkaas oo ay doonayaan inay ku bartilmaameedsadaan saldhiga ciidanka military ee adeegsadaan sidoo kale waxay isku dayeen 8 bishii ay soo dhaafnay in weerar ay ku qaadaan saldhiga ciidamada amniga ee dawladda Turkiga ee Diyar Bakir halkaas oo laba jeer la sheegay in la isku dayay in loo adeegsado diyaarada droneysa lagu weeraro saldhiga ciidamada dawladda Turkiga waxay sidoo kale ay sheegtay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ciidamadooda ay howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen waqooyiga dalka Ciraaq oo ay kula dagaalamayeen kooxda BKK sidoo kalena saldhigyadoodii ugu muhiimsanaa ee gobolka ay ka burburiyeen kooxda ayaana taasi beddelkeeda waxa la sheegay inay bilaawday in weerar ay ka fuliso gudaha dalkaani Turkiga aragtidaada qaybta hoose ku reeb macluumaadyo kale ayaa inoo soo socda balse markaan aan eegno ninka ku eedaysan inuu dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la horgeeyay maxkamad ku taala dalkaasi Faransiiska ninkan oo 28 sano jir ayaa maxkamadda ka horqirtay in uu Macron u dharbaaxay inkastoo uusan gabi ahaanba beenin karin waxaana uu ficilkaasi ku sifeeyay daqiiqad shucuur kacsanayd oo uusan hore u sii qorsheynin waxa uu tilmaamay in dhacdada ay ka dhalatay hoos u dhaca Faransiiska ku yimid sidoo maxkamadda ka hor sheegay dacwad ogaha maxkamadda ayaa codsaday in ninkaasi oo lagu magacaabo Damien Tarel in lagu xukumo 18 bilood oo xabsi ah waxaana uu dharbaaxadaasi ku tilmaamay ficil rabshad ah oo si ulo kac ah loo sameeyay waaxda dacwada ku oogeysa ninkan ayaa ku adkeysanaysa in uu taageersan yahay siyaasadda midigta fog uuna aad ugu dhow yahay dhaqdhaqaaqa yellow vest Mr. Macron ayaa hore waxa uu sheegay in ay tahay in aan la fududeysan weerarkaasi sidoo kalena si dhexdhexaad ah loo eego madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron markii la dharbaaxay wuxuu ka soo baxay iskuulka yaala magaalada Waqooyi Bare ee Tan Hermitage la yiraahdo kadibna waxa uu ku leexday dad bannaanka ku sugnaa oo lagu celiyay xayndaab gaaban oo bir ahaa ninka Macron dharbaaxay waxaa laga maqlay inuu ku dhawaaqay erey ay ka mid ahaayeen hadhaco Mr. Macron waana erey la adeegsan jiray dagaaladii qarniyadii dhexe dhacdadaasi waxa aan baareeyay siyaasiyiinta Faransiiska iyadoo tartanka doorashada madaxtinimada ay ka dhimantahay wax ka yar hal sano isla goobtii madaxweynaha lagu dharbaaxay waxaa lagu xiray nin kale oo isku magaalo ay deganaayeen Mr. Damien Tarel waxaana uu wajahayaa dacwad ku saabsan in uu haystay hubsi sharci darro ah looga helay gurigiisa oo la baaray kadib markii dhacdadaasi ay dhacday sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Faransiiska AFP ninkani waxa la horgeeyay maxkamad ku taala magaalada Valencia isaga oo la sheegay inuu weli u xirnaa xilligaasi funaanadii u xirnaa markii uu dharbaaxay madaxweynaha waxa la weydiiyay sababta madaxweynaha u dharbaaxay waxaana uu ku jawaabay in xilligaasi uu sugayay saaxiibadiisa oo uu ka fakaray inuu sameeyo wax la xasuusan karo waxa uu tilmaamay in fikirkiisi hore uu ahaa in kareem ama ukun uu ku tuuro balse waxa uu ku adkaystay in uusan ka fikirin inuu madaxweynaha u dharbaaxo
لكن تاسي وحا لغو ورمي يأني من كا إكينتاي إن قبي إحان بسيديد يطوم بلو لغو حكومة نيكان qodobada kale ay ka mid yihiin Pakistan iyo Mareykanka dowladooska ay sameynayaan ayaan goor dhow eegi doonaa balse markaan aan eegno dowladda Kenya waxay maalintii shalay oo qamis ayay ku dhawaaqday inay go'aansatay inay dib ugu furto hawadeeda diyaaradaha tooska u imaanaya Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday in dib loo bilaabayo duulimaadyada u kala gooshaya Soomaaliya iyo Kenya si loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed go'aankaasi waxaa la gaaray kadib wada hadal adag oo dhexmaray labada dal sida ay ku warramayaan warbaahinta qaar ee dalkaasi Kenya waxa sidoo kale ay sheegeen in la rajaynayo in si buuxda dib loo soo celiyo xiriirkii labada dowladood oo ay ku jiraan ganacsiga iyo xiriirkii diblomaasiyadeed oo culays uu ku yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay tiri talaabadan in niyad wanaag ah waxa loo qaaday danta labada dal iyo rajada laga qabo inay sababi doonto hagaajinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya sida diblomaasiyadda ganacsiga iyo sidoo kale dadweynaha dowladda iyo shacabka Kenya wili waa saaxiibada dhabta ee nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya waxaanay rajaynayaan in dib loo soo celiyo xiriirkii saaxiibtinimo iyo kii iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya sidaas ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya oo warbaahinta ay daabacday horey ganacsatada qaadka miroga ee dalkaasi Kenya waxay u sheegeen inay ku hingoobeen soo celintii xiriirkii diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ila lahaayeen iyagoo filaya in qaadkooda ay u dhoofin karaan magaalada Muqdisho balse taasi beddelkeeda ay qasaare ay la kulmeen arrinta ugu weyn ee loo xumeeyay calaaqaadka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya loona joojiyay duulimaadyada waxay ahayd in Kenya ay ka jawaabaysay saameyntii uu ku yeeshay qaadkii miroga ahaa ee Soomaaliya la keeni jiray kaas oo Soomaali badan ay iibsan jirtay waxana hoos u dhac dhaqaale uu keenay beeraleyda dalkaasi Kenya qaybaha dambe hadii aan eegnana Mareykanka iyo Pakistan waxa lagu warramayaa ciidamadooda badda inay dowladoos military ay sameyn doonaan warbaahinta Yenisa Vaga ayaa baahinaysa macluumaad kale xiriira dowladaha Mareykanka iyo Pakistan in ciidamadooda badda ay sameyn doonaan dowladoos military kaas oo sida la sheegay ka dhici doona badda dhanka waqooyiga ee Carabiyaanka war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada badda ee dowladda Pakistan ayaa sidaasi lagu sheegay dowladooskan waxa ka qayb qaadan doona maraakiib kala duwan waxa sidoo kale ka qayb galaya ciidamada badda ee labada dowladood inta dowladooska uu socdanayo masuuliyiinta labada dowladood ayaa la sheegay inay iska kaashan doonaan arrimaha ka mid ah gobolka iyo sidoo kale dhanka badda ciidamada badda ee dowladda Pakistan iyo kuwa Mareykanka ayaa si wada jir ah uga shaqeyn doona inay xaqiijiyaan amaanka iyo badqabka xeebaha gobolka sidaas ayaa lagu yiri war saxaafadeedka arintan ayaa waxa kale oo la sheegay in looga dan leeyahay in lagu sii xoojiyo xiriirka iskaashi ee labada dowladood ciidamadooda badda u dhaxeeya ciidamada badda Pakistan ayaa sidoo kale waxa la sheegay inay ka qayb gali doonaan dowladooshe kale oo dhowr ah oo gobolka ka dhacaya barnaamijkii falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka ee maracdasho waa naginta macluumaadkan kan xigintan ku kulmi doono nabadgelyo.